madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa darajadii ciidanimo u soo celiyey saadiq cumar maxamed saadiq john oo sanadkii hore ee 2020 uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeyo guuto saadiq cumar maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 87 iyo sidoo kale 90 ee dastuurka kumeelgaarka ah sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ee soo baxay sanadkii 1973 ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hannaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka sareeyo guuto saadiq cumar maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne wuxuu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee uu sharciga u ogol yahay iyadoona xeerkan uu baabbeenayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horeeyay xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay maalintii shalay ahayd oo ku beegnay 15 bishan agoosto 2020 oo ah markii uu saxiixay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud saadiq cumar maxamed saadiq john ayaa hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sanadkii hore ee 2020 ayuu madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan ee uu lahaa taasi oo salka ku haysay muranka xooggan ee ka taagnaa qabashada doorashada iyadoona xilligaasi dowladdii madaxweyne farmaajo ay rabtay inay samayso mudukorasi 2 sano ah hase yeeshee khilaaf soo kala dhexgalay saadiq john iyo madaxweynaha ayaa keenay in guud ahaanba laga xayuubiyo darajooyinkii ciidan ee uu lahaa isla markaana hadda dhammaan darajooyinkii ciidan uu u soo celiyey madaxweynaha haatan talada haya xasan sheekh maxamuud